weli wararka Soomaaliland ayaynu ku dhex jiray gudoomiyaha cusub ee gobolka Maroodi Jeex ayaa sheegay in xal laga gaaray khilaaf kala dhaxeeyay isaga iyo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Xasan Maal Dhidar oo Hargeysa ku sugan ayaa mar kale warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa Mustafa Cabdi Ciise Shiine gudoomiyihii hore ee gobolka Awdal ee dhawaan madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland uu shaqada ka joojiyay isla markaasina maalintii shalay ahayd uu madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siiraan iyo digreeto ku magacaabay inuu yahay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta markii ugu horeysay ka hadlay magacaabistiisa waxana uu sheegay in khilaafkii u dhaxeeyay isaga iyo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland la xalliyay madaxweynaha aad baan uga mahadcelinayaa inuu ii gartay inuu caasimadii gobolka ku taalay caasimadii gobolka uu keeno isaga xaruntiisa ahayd iyadoo weliba xilli xasaasi ah oo doorashooyin lagu jiro oo ay tahay in maaragtay mas-uuliyadda gobolku ay noqoto mas-uuliyad culus oo u baahan nabadgelyadeeda iyo isku xirka bulshada in laga shaqeeyo taana waxaan ballan qaaday inta tabarteeda iyo waayaragnimadeeda inaan ka shaqeeyo oo gobolkan aan maaragtay firfircoonihii kusoo kordhiyo dhiigoos horta bilaadag markay shaqeynayaan carabi labadii sadaan ayaa isqaniina meel shaqo khilaaf yaalana waa meel shaqo taal mar haddii la shaqeynayo bulshada dee iskhilaafaysaa marmar baa dee ninkii mas-uulkaagii aad waxyaabaha qaar soo imanaysaan oo haddii aad ka garjoogto aad leedahay waxaan xaq baa marka marmarna isaga kaa garjoogay marka haddii ay shaqo tahay kulliba iskhilaafaya marka aniga isaga wax personal ah oo cadaawada ma jirine annagaaba dadku ugu saaxiibsanayn laakiin dee shaqadii un baynu isla garan weyne taasaa keentay imigana saaxiibtinimadeenii iyo walaalnimadeenii iyo wax isku ahaansheeni madaxtinimo ya halkii bay kasii soconaysaa maaha waxaa nagu dadka qaadaya in badan baa anigoo dhallinyaraa soo shaqeynayay in badan baa la yeeriyay in badan baan anigu isaasilay waxaan la aqaan anigu tan shaqa joojinta weliba aad baan u aqaanaa kooban ee muddada yara marka waxaan waayo aragnimadeeda hore u lahaa way jirtay imika laba jeer hore mar aan waqtiga fitra wargeys dowladda cabdiraxmaan maxamed cali shaqadiiga joojiyey madaxweynihii hore yaalaaba dib igu soo celiyey rayaal aad dibi iga joojiyeen oo gudoomiye wargeys dowladda bilbal ibaadhi oo weydeeno ligu weydeeyaan oo gudoomiyaha Solskjaer inaan xamar xiriir la yeeshay watii la baadhi si ay dhiid soo weyday watii haddana shaqada dib ligu celiyey markii saddexaad markastoo aniga shaqada liga joogo madaxweynuhu labadayadaba deesaan oo madaxweynaha waa aniga ku sheegay kul wax personal aanii madaxweyne xigeenka naga dhexeeyey male waajibkii uu lahaa un buu gutay marka mas-uulka isla fahmi waayeen shaqada xaq wuxuu leeyahay inuu kasii joojiyo xaqiisi buu gutay waajib ah waa wax shaqo weeye wax personal ah maaha aniga Mustafa Shiine ima necba de aniguna isaga ma necbi laakiin wixii shaqada un baa ahayd in isu khilaafnay dee tiin haddii gobolkii aan isku haynayn laga gebi haddee mar dambe wax dambe maadaama halkan haddana wada joogno haddee timaado maybe inuu madaxweynuhu ina dhex gala dee laakiin imika markuu madaxweynuhu aan laasgareeyey oo anigii yeedho isaga arkay dee wuxuu soo saaray go'aan go'aankiisana anigu aad baan ku faraxsanahay aad baan ku qanacsanahay Xasan Maal Dhidar Telefishinka RTN magaalada Hargeysa